روب خسارة نفيد جيسا يا كدا يا إلا حلا إلا مانتا مقالدة مقدشة عاصمة دا صوماليا وحكالا روب كاسداء يا أي هكيين إسسوعد كددك يقاديد كمقالدة عاصمة دا مقدشة وريا تلفشن كارتي إن مقالدة مقدشة محمد حسن قيس يا كورمايا مقالدة مقدشة حلي إلا مانتا وحكدا يا روب حوغن وعنك لقول لهين ودك بدن طبان ساعدود وحريرا روب كان أيانا يشيش سامين علوس ويكون ريبي بلشادة كونو العاصمة دا roobkii ka day muqdisho xalay ilaa iimaanta ayaa geystay khasaare nafeed iyo mid maal intaba waxana saameynta ugu badan oo ku yeeshay dadka danyarta ee ku nool guryaha ka sameysan karaatoonta iyo bacaha oo aan awood u lahayn celinta dhibicda roobka waxana kale oo roobkan ilaa xalay ee jireen qaar ka mid ah wadooyinka weyn ee magaalada kuwaas oo isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo ganacsiga muhiim u ahaa meelaha khasaaraha dhimashada uu ka geystay roobka waxaa ka mid ah degmada Hodan oo wiil yar ay ku dishay koronto qabsatay daadad ka dhashay roobka sidoo kale degmooyinka xamarweyn iyo boondheere ayaa la sheegay in dhimasho iyo dhaawac uu ka geystay roobka inkastoo tiro rasmi ah aan laga helin waxaana sidoo kale jiray guryo ku dumay roobkii ka daay xalay magaalada Muqdisho meelaha uu sida xoogan u saameeyay roobka oo ka mid ahayd meelaha aan gaarnay waxaa ka mid ahaa degmada Hodan gaar ahaan xaafadda Siigaale oo ku taala Warweyn oo ay biyaha fariistaan balse markii ay buuxdhaaftay xaafadaha kula dhow ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah ay ku fatahday dadka xaafadda Siigaale ku nool ayaa ii sheegay in inta badan dadkii deganaa ay ka barakaceen dad ka dhashay roobka oo guryahooda ugu galay halka kuwa kalena ay dhex joogeen guryahooda oo biyo ay dhex buuxaan maadaama meel ay ugu carraan aysan haysan balse waxay indhahayna qabaneen qaar ka mid ah dadka oo ku godoonsan guryahooda qaarkood guryaha dushooda ayay saarnaayeen qaarna biyaha ayay dhex fadhiyeen maadaama meel ay ugu carraan aysan haysan waa kuwan qaar ka mid ah dadka saameynta culus uu ku yeeshay roobkii xalay ka daay magaalada Muqdisho oo RTN uga warramay dhimashada iyo saameynta roobkii xalay uu ku yeeshay أنا وحنا دجانك دجمدو هذا حافظ السيارة وهذا أحمد جوري مركز تور روبي مادو واليوم أرجن روبي إنه يمادو لك روب سانو خلاص أو مركز تبلي مشو أيه ما ركت نف بحذي لوايا ساكة إنه جي ماشي عنكدي شيء بي كورنتدي مركز نبكى سواني جدا إلا هذا الدولة دي وح وح عون هذا أما ضد بقولك حيرن أو ملا سارن wax u tagi karaa ma leh marka waa uga baahanahay dawladda caawinaad wax kasta uga baahanahay waxaan uga baahanahay biyaan in si nalay uga meereeyo hadii aqal la yikeeno biyaan waa naga badbaadin kara degmooyinkan degmada ugu daran oo biyaha aad iyo aad u saameysan ay ka mid tahay dadka degan aad u durufaysan yihiin aniga hadda kula hadlayna waxaan ku sugnahay guriga Saaki oo meeshaan iga soo horjeedo ee dirbiga gadaal ay soo jabsadeen dad badan ay la degnaayeen dadkina Saaki iskaaga barakacan xaaladu xun ee dadkii la hadda guriyay ee ugu sugan ee ka barakacan waxaana ka codsanayna madaxda sharafta leh iyo dadka masuuliyiinta arintan ku xil leh in dadkan dhibaateysan oo maalin kasta dhibaatada ay gaarayso in ay wax ay u qabtaan gudoomiyaha degmadan joogana wax uu ka gal meeshaan ma jirto degmooyinka kale dadka ka shaqeeya aad iyo aad ayay macna arimahan ay wax ugu qabtaan dadkan masaakiinta oo dhibaatada haysto oo maalin kasta macnaha kaamirooyinkan iyo codadkan maalin kasta idaacadda ka hadla aan waxna looga qabeyn waxaan ka codsahay in dadka haddana hortaagan ay arintan hadda aan ka hadleen ay ka warbaxshaan ayagana oo indhahooda ay ugu jeedaan xaaladda aan ku sugnahay oo cidna macnaha ay ka qarsooneen inay dadka dhibaateysan yihiin ee biyin ay ku dhex jiraan guryahooda inay ka qaxooyaan dad qaarkood waa ka meesha saarsaaran bir ay ku soo degtaan la hal cunug uu ku dhintay wixii kalena waa badbaadinay ilaa waa badbaadiyay nafa kuma qan maala kuma qan jiifa kuma qan wixii cuntadii aan maqan cuntadii wixii kalsoonigii aan maqan soo wixii soo adeegteen dhan meesha kuma qan wax la hayo ilaa awrta ma jirto sidaad u jeedaan waxaan dhex taaganahay biyo noogu jooga sita kuwaas oo xalay ka dhashay roobkii xalay ka daay magaalada Muqdisho oo ku dhawaad muddo 10 saacadood oo xiriir ah magaalada caasimadda Muqdisho ka daay xalay saqdi dhex ayuu soo bilowday saakii abaar 10kii aroornimo ayuuna roobkani istaagay waxaana ka dhashay daadad xoog leh oo saameynta ugu culus ku yeeshay dadka ku nool xaafada awa degmada Hodan gaar ahaan xaafada Siigaale sidaad u jeedaan ama arkayseen waxaa dadka guryahooda ugu galay biyo aad u xoogan kuwaas oo dhex fadhiyay guryaha waxaana dadka dalbanayaan in durmi degdeg ah loo soo gaaro si uga baxaan dhibaatadan biyahan ay u geysteen oo ah kuwa guryahooda dhex fadhiya oo aysan haysanin meel ay ugu hoydaan ama ay ka aadaan maadaama dadkii ugu badnaa degmadan ay uga qaxeen biyahan dartood. Maxamed Xasan Qays, RTN, magaalada Muqdisho.